بريان دنبا و مدش وحي اتاقني مارنتي اي شركة جرائد قابطي او داقلي ان او تارقلي بدك ورالهينا اي دباتو في سوق قارتي دالك قيميس كردوين وقام عن الكا كشاقني خاصة قريش قوي ما دام بردوين او كجري دبرنا اي كبركعين دبرنا اي كبنتين الى عدد قد كود ميت كود للا اي ولد انا اللي هرين عمون خاص فراح بقول وقدعي اصي شهادنا كابياش ماشي كجراها سنة قرون فوقلا وابوكو اي وحيان اي دب نودي ما لي ود بي قرون كوسو في عنا لي شارو في عنا ما نقول في عنا ساكي مركا هل كان ايان وان سمي تضبطي سبحان ما انا كبحنو سي ان ساعدة بدن ان اسو جوبنو في قلوكا او ان ميل والبوكتر او ان اسو عربنو dadka iyo gruufooda gaarka ay ku sugan yihiin dhibaatooyinka meesha ka dhacday inta ay la egtahay siyaasadda rasmi ah soo saarayno yaa saaki inaan aroornimadii hore dheelmanno galabtan gelinka dambe inta ugu dambeysa suurtagalka aan imaaday ahay nasiib darro toddobadii subaxnimo ayaan garoonka karnay 11:00 iyo jarjar ayaan ka baxnay waxaan nasiib darro ah in dowladda federaalka mas'uuliyadda ugu sarreysa hoggaanka dalka mas'uuliyadda dalka lama wadaago madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas'uul ka ah xukuumaddana muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha mas'uul ka ah labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaar ha raaco iyo hebel raacin iyo hebel diyaaradiisa dib loo dhigo iyo hebel intaa laga daro dalkan wuxuu leeyahay civil aviation authority oo mas'uul ka ah civil aviation ninka madaxda ka ahay saaki inta u yirnaa daamay civil aviation ka ayaga garoonada iyo hawada iyo darnashan la deernaa joog amarkaaga ma diyaar ku joogta may baan amarkii ku joogto wixii ka soo haaday marka wixii ku joogto aad garan kartaa inay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii inta isku tagaan hal xafiis isla fariistaan maanta dhan taleefanno ku jiraan hebelo adiga xagga ka riix adiga hebelo xagga gadiid adiga saan yeel adiga intaa yeelin ay ku mashquulaan oo wiilasha yaro yaro shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriiri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xarad geliyaan wax been ah sheeg maalin walba qof uu lagu qasbayo adkayso haddaad shay weyda iska dabaleeya shirkadda diyaaradaha ee maanta aan anagu kiraysanay yacni inta dhibaato loo geysa haddana waa la tahdiidayo waad maqlaysa in idaacadaha laga handadayo waad arki doontaa berri berindaba iyadoo leedahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsada laga qaaday wax lamid waxaan rabaa dadka soomaaliya inaan u sheegno annagu beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadanay saddex jeer mise afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn ka culays weyn yaa hortee degtay waa qodob qodobka labaad garoonka diyaaradaha beledweyne yacni meel yar ee biyo ugu jira iska dhaafa boorka ka kacaya diyaaradda marka kacayso diyaaradaha intaa joogna kacday boorka ka kacaya diyaaradda ninka kacayso muxuu ahay xisaab maraha edab darro iyo dulmi iyo beensheeb iyo taswiir abeen oo waxba ka jiro yay ahayday garoonkaasaana iyo intaasaana marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyay oo waxaas ku mashquulsan yahay goormay kacay meel tegayay oo qabsanaya adduunye ay qabanay ya hoggaankii ugu sarreeya baa inta isku tago xafiis isla fariisto telefon qaato hebelo adiga xagga ka waran adiga saan adiga warkaas ku sheeg adiga inta kabax ku mashquulsan dalkaani meesha uu taagan yahay ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaana u cadayn waa meeshaas shaqa laydinkuma maqna dowladnimo ladi kagama shaqeeyo dalka dowladda uu leeyahay institutions dastuuri uu leeyahay dastuur uu leeyahay madax mas-uuliyad ku aaminaynay leeyihiin oo u dhaartay mas-uuliyadda laakiin shaqada ay hayaan waa taas waxa waaweyn ee dalkan yaalo oo argixisala dirira oo maxaan ku dhahnaa nabadiidka dalkan in laga horeeya oo doorashooyinka dalkan in la cayin ma ah oo dastuurkii dalkan ee qabiida muddadeesa lagu mashquulo laga shaqeeya ah oo ummadda soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen qaarkood maxaan ku yihahday ilaa hadda meedadkoodii waa lala eyaa maanta warbixintana loogu bixinayay ay mas-uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan hawshaas dadkay u taalo ee maantao dhan inta meel isla fadhiisa taleefon ku mashquulsan muxuu ahaay saasa yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradii kicin iyo kuwa yaryar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan ay leeyihiin muxuu ahay tallaabaa laga qaadaya sharciga laga qaadaya kana laga qaadaya waxaana maalmada soomaaliyeed u sheegna waa saas
annagu inaan meeshaas tagnay ahayd waa tagnay saamanka qofka bini-aadamka meeshuu tagaya ilaahay qadaray saamankeena ku qadarnay laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkan waxay u fuushay saakay 300 kilomitr diyaar tegayso soo noqonaysa inuu ku mashquusho oo aanay wax kale waxay dunyadii ay lahaayeen oo dhan ay ka mashquusho wiil yaroona masuulidda xag kasoo adeeji mid yaroo maxaan ku raadahay sibil adeegi joomar been u sheeg mid kaloo maamul kale oo sidaan been u sheeg waxaas waa waxa muxuu aa meesha ka dhacay waa tagnay magaalada badweyneaan tagnay dadkii walaalaha ahaay oo dhibaataysnaa waa soo aragnay aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa magaalada badweyne dadkii joogay mas-uuliyiintii dhaqankii ugaasyadii dadkii aan soo aragnay oo dhan dad aad iyo aad u dhuuban u heelan inay dadkooda kaalmeeyaan weli dhex taagan dhex cararayo oo maxaan ku yidhahday madax iyo mas-uuliyiin baa hadday leeyihiin maamulka hirshabeelle ha ahaado guud ahaan ama maamulka maxaan ku yidhahday ha ahaado gobolka hiiraan ha ahaado ama dhaqanka ha ahaado ama maxaan ku dhallinyarada iyo xildhibaanada ha ahaadeeno ama kuwa federaalka ka socday ama kuwa hirshabeelle intaba waa la wada taagnaay sidii dadkaa walaalaha ee dhibaatadu ay gaartay loo garab istaaginaa laakiin de nasiib darradaas kalena dhinaca kale ayay ka taagan tahay madashu meesha waxay u tagtay ujeeddada u tagtay iyo waxay kasoo qabatay horeyna way u sheegtay oo dalan qaaday wixii maanta qabsoonay iyo sidii wax u qabsoonay guddoomiyaha madasha ayaa ka hadli doono laakiin nasiib darradaas maanta inay dhacday dadka soomaaliyeedna ay mar walba ay taxadir qabaan dadkii mas-uuliyadda ugu sarreeyey waxaas waa waxay ka shaqaynayaan ku mashquulsan yihiin kan ka hadalsii iyo kan ka waraysii iyo war muxuu ahay mar beryihii roobku ka da-ay garoonka oo dhiiqadu ay ka jirtay assessmentiga laga soo sameeyey in meelaha lagu wareejiyo la yihaha maanta waa sidaan maanta waa saan wax biyo ku jiraan haba yaraatee iyo meel qoyan xataa qoyaan xataa biyo iska daaye meel yaroo qoyanoo xataa diiqo yar waa la dhihi karaa garoonka badweyne ma lahayn dayaarada kuwa aan wadanay 10 jeer ka waaweynaa ku degay garoonkuna waa nasaacadgamaanta wuxuu yii garoonka waa laga gabagabayse kare waa laga booraysa kare qofkii biyo la-aan ku dhacdo oo inuu tukada rabo garoonku waa maxaa marka garoonkii sidaas ahaay iyo sida maanta wax loo sheegayo ama idaacadaha madaxdaaan kusia waa ulakacay ahayday in nalaga soo celiyo masaasaa la yidhi ayo waa iska noqonayna aan adhaano laakiin annagoo ka damba qaadayno waajibka nasaaro iyo xaqa dastuuriga aan leenahay iyo ummaddeenna waxa aan u mudannahay kan ay naga mudan yihiin u taagannahay ayaan ku adkaysanay waana ku guulaysanay waa tagnay wax culaysa iyo wax riski ah iyo wax khatar ah oo haba yaraatee meeshaas ka jiray ama ka dhacayna ma jirin magaaladii aan kusoo wareegnay qorbari iyo qoraxsinaan tagnay dhulkii dhammaan soo marnay waa soo noqonay guddiyaan uga soo tagnay meesha oo wixii madashu ay muxuu ahay ugu talagashay dadkaas walaalaha in la gaarsiiyo dad mas-uuliyiin oo nadiif ah dad soomaaliyeed oo dhibaataysanna in la gaarsiiyo cusub marka hawshaasi alxamdulilah ilaahay baa mahad leh waa guulaysatay dadka reer beledweyne maamulka maxaan ku raadaa reer shabeelle ee beledweyne joogay iyo maamulka gobolka intaba iyo ciidamada amisoomo meesha joogay intaba waa uga mahad celinaynaa